kulanti wanaagsan dhowdayaal kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxa kamid ah madaxweyne Farmaajo oo weerar culus ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubaland xilli uu si weyn isaga difaacay eedeymo loo jeediyay hadaba muxuu ahaa qoraalka uu madaxweyne Farmaajo qoray ee uu la wadaagay wargeyska Foreign Policy ee Mareykanka laga leeyahay nuxurka qoraalka madaxweyne Farmaajo ayaan idin soo gudbin doonaa insha Allah wararkeena kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay shirka wada tashiga doorashooyinka madaxda maamul goboleedyada oo lagu wado in maanta qaarkood ay soo gaaraan caasimada dalka waa kuwa madaxda maanta la filayo dowlad goboleedka Jubaland oo si rasmi ah u cadeeyay mowqifkiisa saxda ah ee shirka doorashooyinka iyo madaxweynaha Jubaland oo ku soo wajahan Muqdisho maxaa iska bedelay mowqifyadii midaysanaa ee maamulada Puntland iyo Jubaland midowga murashaxiinta oo si la yaab leh u taageeray ra'iisul wasaare Roble iyo war ay ka soo saareen shirka birri ka furmaya magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo faahfaahina ka soo baxaya rag doonayay inay qaraxyo waaweyn ka fuliyaan magaalada Gaalkacyo oo dhammaantood la qaarijiyey qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah waana subax 4/19 bisha shanaad ee May sanadka 2020 barnaamijka wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka haddaba daawada ka qayb qaaday dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara waad ku mahadsantihiin inaad taasina la faahantaan fadlan la faafiyo wararka oo gaarsiiyo saaxiibadeena idinka oo ku sheer gareynaya baraha bulshada mahadsanidiin aynu ku bilowno wararkeenna madaxweynaha Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray isla markaana uu u gudbiyey wargeyska la yiraahdo Foreign Policy ee Mareykanka ka soo baxa waxa uu kaga hadlay eedeymo loo jeediyey isaga oo weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo labada maamul ee Puntland iyo weliba sidoo kale ee Jubaland madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa faallo uu ku qoray wargeyska Foreign Policy waxa uu isaga difaacay eedeymo loo jeediyey oo la xiriira xukun jacaylka isagoo sidoo kalena weerar ku qaaday mucaaradka iyo maamulada Jubaland iyo Puntland doorashooyinka Soomaaliya dib ugama dhicin sababo la xiriira inaan doonayo inaan xukunka ku dheganaado sida dadka qaar ay si been ah ugu doodaan balse waxa dib u dhigay ismarwaa siyaasadeed oo keenay inay kala qaysamaan dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka oo ku aadan habka horey loogu dhaqaaqi karo ayuu yiri madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in xudunta khilaafka ay tahay in dowladdiisa ay doonayso doorasho toos ah oo qof iyo coda iyo kuwa doonayo doorasho aan toos ahayn oo awoodda siinaysa siyaasiyiinta una diidaysa shacabka caadiga ah codadkooda waxaa la gaaray buu yiri xilligii ay beesha caalamka isweydiin lahayd maxay shacabka Soomaaliyeed ay 4 sano oo kasta ay mar la haystayaal ugu noqdaan odayaal ee qabiil oo kooban iyo madaxda maamul goboleedyada ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in bishii Juun 2018 ay dowladdiisu iyo maamul goboleedyada isku raaceen doorasho qof iyo coda hase yeeshee taasi ay dhici weysay kadib markii dhammaan 5 dowlad goboleed ay ka baxeen heshiiska iyaga oo ka soo horjeeda in awoodda la siiyo shacabka sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu intaasi ku daray in isaga oo aad uga niyad jabsan taas dib loo galay wada xaajood isla markaana la isku raacay hanaan doorasho oo aan toos ahayn 17 September 2020 taasi uu aqbalay hanaankan wuxuu burburay wax yar uun kadib markii hogaamiyaasha Puntland iyo Jubaland ay bishii November 2020 ka soo laabteen safarro ay ku kala tageen Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo ah laba dal oo Soomaaliya aysan xiriir wanaagsan la lahayn ayuu yiri madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in ismarwaa dheer kadib baarlamaanka uu meel mariyay sharci ah in dalka doorasho qof iyo coda laga qabto taasi oo 2 sano gudahood lagu qabanayo isaguna uu sidaasi ku saxiixay hase ahaatee buu yiri taasi waxaa ka dhalatay caro xoogan oo ay saameeyeen amaba ay abaabuleen mucaaradka iyo xubno ka mid a beesha caalamka taasi oo mar kale dowladdiisa ku qasabtay inay tanaasusho sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Farmaajo waxa uu ku eedeeyey mucaaradka inay huriyeen rabshadihii ka dhacay Muqdisho ee ka dhashay go'aanka baarlamaanka waxa uu rabshadahaasi ku qeexay fursad ay ka faa'iideysanayeen kuwa huriyey waxa uu ugu dambeyn sheegay
in markale bishaan la isku dayi doono in la isku raaco heshiis lagu fuliyo hanaan doorasho oo aan toos ahayn iyada oo uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayna xaqiijin doonaan inuu noqdo hanaan loo dhan yahay oo doorasho ee ku hoggaamiya fursadda ugu horeeya ee uguna macquulsan hadalka madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli si aad ah loogu eedeeyo in markaasi uu doonayay in kursiga uu waqti dheer madaxweynuhu ku sii fadhiyo waa hagaag hadii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay ee shirka doorashooyinka waxaa socda abaabuladii ugu xooganaa oo markaasi xukuumadda soomaaliya ay ku qabanayso shirka ee lagu wado in biri uu ka qabsoomo teendhada afisiyoni ee magaalada muqdisho waxaa la filayaa in maanta madaxda maamul goboleedyada qaar ay soo gaaraan magaalada caasimadda muqdisho madaxda maanta la filayo waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis laftagareen iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali guudlaawe labadaasi hogaamiye ayaan helnay warar tilmaamaya in ay maanta gelinka dambe laga yaabo in ay soo gaaraan magaalada muqdisho iyadoo sidoo kale madaxda kalena laga yaabo in ay soo gaaraan ilaa iyo galabta magaalada caasimadda ee muqdisho wararka ku soo kordha shirweynaha arrimaha doorashooyinka iyo madaxda timaada wararkeenna kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dhinaca kale dowlad goboleedka jubbaland ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan shirka wadatashiga doorashada ee la filayo in maalinta khamiista ah oo beri ku beegan uu ka furmo muqdisho jubbaland ayaa soo dhaweysay shirkaas oo uu horey u caalaamiyey ra'iisul wasaaraha soomaaliya mudane maxamed xuseen roble si xal looga gaaro khilaafka soo noqnoqday hannaanka doorashada dalka wasiir dowladaha madaxtooyada jubbaland xirsi jaamac gaani ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey waxyaabaha ka soo bixi doona shirkaas oo uu si weyn u soo dhaweeyey waxa uu carabka ku adkeeyey in ra'iisul wasaare roble looga baahan yahay inuu caddeeyo in ummadda soomaaliyeed uu markaasi dhexda uga jiro amaba dhexdhexaad uu yahay islamarkaana uu u madax bannaan yahay dhinacyada iska soo horjeeda wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in dhankooda ay dadaal badan gelin doonaan sidii soomaaliya wadada saxda ah ay ugu soo noqon lahayd una qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaala jubbaland ayaa ka mid a maamulada sida adag uga soo horjeeday madaxweynaha soomaaliya hase ahaatee xilligan taageero ballaaran waxay u muujinayaan ra'iisul wasaaraha oo loo igmaday arrimaha doorashooyinka madaxda jubbaland ayaa kal hore soo dhaweeyey shirka uu caalaamiyey ra'iisul wasaare roble ee qabsoomaya birito waxayna u badan tahay in isfaham guud laga gaaro qodobadii horey markaasi loogu kala dhaqaaqay wararka qaar waxay sheegayaan in axmed madoobe maanta uu ku soo wajahan yahay magaalada caasimadda muqdisho si uu uga qayb galo shirka berri markaasi ka dhacaya teendhada afisiyoni kaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka weli warqaad t v ayaad nagala socotaan iminkana madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa soo saaray qoraal uu rajo uga muujiyey in shirweynaha loo ballansan yahay labaatanka bishan uu markaasi noqdo mid miro dhal ah waa haddii uu noqdo mid loo dhan yahay sida uu hadalka u dhigay sheekh shariif sheekh axmed oo ah guddoomiyaha midowga murashaxiinta islamarkaana afkooda ku hadlayay ayaa waxa uu sheegay inay rajo wanaagsan ka qabaan shirka berito waxaan rajaynaynaa oo kulanka labaatanka bishan loo madalsan yahay kaasi oo looga hadlayo dhammaystirka heshiiska doorashada ee 17-kii sebtembar in uu noqdo mid miro dhal ah oo guulaysta si dalka uu galo marxalad doorasho oo nabdoon raallina laga wada yahay taasi oo fure u noqon doonta in lagu qanco natiijada doorashada sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka sheekh shariif sheekh axmed waxa uu sheegay in kalsooni heerkeedu sarreeyo uu ku qabo in dadaalada socda ay yihiin kuwa xal loogu heli karo khilaafka doorashooyinka dalka isagoo soo jeediyey in fursad la siiyo ra'iisul wasaaraha dalka mudane maxamed xuseen roble waxa uu yidhi waxaan sidoo kale kalsooni buuxda ku qabnaa dadaalada socda ee xal uhelidda arrimaha doorashooyinka ee hormuudka uu ka yahay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble waxaan aaminsanahay in fursad la siiyo ra'iisul wasaare roble si uu guto mas-uuliyadda loo igmaday ayuu hadalkiisa ku soo koobay madaxweynihii hore ee soomaaliya mudane sheekh shariif sheekh axmed ugu dambeyntiina wararka aan ka helayno magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug waxa ay tilmaamayaan in xalayto halkaasi uu ka dhacay qarax ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 3 qof oo la socotay mooto bajaaj goobjoogayaal ayaa waxay xaqiijiyeen in qaraxaas uu ka dhacay dhabarka dambe ee hotel ambas oo ku yaala xaafadda wadajir ee koonfurta gaalkacyo sida xoogahu ay tilmaamayaan qarax ayaa dhacay xilli ay mootadu ay maraysay waddo aad u ciriiri ah oo markaasi marta dhabarka dambe ee hotelkan waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in qaraxaasi lagu qaarijiyey raggii mootada saarnaa oo dhammaantood markaasi qaraxa ku geeriyooday
سدح نفتي هالجا أو مركاسي قرح سيدي أي أو قرشين أي إن إسقرحيان أي كهر تجين عيدك بوليس كمجال الجال كعيو أيو يرق فينك إن بوليس كدولة فدرالك سوماليا هاي أذا همان ككونفورت مجال الجال كعيو أي وربهن تحقيقي إن قف كلا أي سوحيا لكسو جارين قرحاس إسلامر كان الآمن سي هاي النوع قرحاس وهجاكت قرحيو كحرن way wateen rag ku dhintay saarna mootabajajtaas qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkeena tan iyo warkaan war lamid ah inta aanu dib ugu kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.